قار كميت آغان عصطادا كوداقن مغالادا قروا بي عاصمادا دولاد قبلايد كابودلان وحا كولان كويا شايقان عصطادا مغالادا سي اي كاسو جيدا ديگانا دا سومالي لان غار اهان مغالادا هرغيسا عاصمادا مامولكاسي سومالي لان كولون كان اي كو خبسنان قداها مغالادا اي اي كو شايقان ان ديباتادا كادا عداي لاس عانات اي اهات اي كوحيهين كواسي او اي جيستين عيدامادا بوليسكا سومالي لان gudoomiyaha ganacsatada magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegay in dhibaatooyinka loo geystay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay ahayd mid aysan mudnayn loona baahan yahay inay ka digtoonaadaan waxa uuna baaq u diray dhammaan mas'uuliyiinta maamulkaasi Soomaaliland hadii dadka loo rarayay amni darey sameeyayaan waxay ahayd in la baaro oo haduu jiro qaar dambiilayaalihi laga soo dhex saaro oo ninka dambiga lana dambigiisa lagu qaado ninka kalena deegaankiisa loo daayo oo walaalnimo uu wanaag ugu noolaado ma yahayn in dadkii la tuhunsanaa la yiraahdo waa la isku wada raraya de taa waxa ka imanaysaba in ninkii dambiile ahaa de haduu jiray nin dambiile haduu jiray de inuu fakado oo dadkii la raray uu dhex raacaba imanaysa ee waxay ahayd in la baaro haduu dambiile jiro dadka laga soo dhex saaro ninka dambiile aanay iska daacid kale oo aan walaalkii loo qabannin ilaa isagu dambi ma gelin oo wixii dambiiluun dadka laga dhex saaro arinta amniga ee lagu sababay in dadka loo rarana taasan leeyahay waxa weeyaan dadkeenu way taariibaan tal aanay waxba wadaagin oonay dhiig wadaagin oonay dhaqan wadaagin oo dhalasho wadaagin ayay dadkeenu u tagaan mas'uuliyiinteena ugu sarreysa ee maanta doonaya inay dalka Soomaaliland madaxweynayaal ka noqdaan waxay haystaan baasaboorro ajnabiya iyaga iyo caruurtooduba waxa siiyay gaalo aanay dhiig iyo dhaqantuna la wadaagin dulmigay raalli ku noqdeen baan u aragnaa annaga iyo wixii islaamiba wixii ka hadlaya cadaaladda garab siiyeyna arrintaasi waa qalad wixii dhacay way dhaceen dee madaxweynaha dalka ee miyirka qabay ee ummadda hoggaaminayay ee maamulka Soomaaliland maanta joogi berri ma joogo damiinna kama aha lixda maamul goboleed ummadda joogtay reer Soomaaliland waxa umusha u danaba ilmaha u dana waxa weeye waxaad kaa ku samaysaaba kaana u yaala bificlan haddii looga jawaabo arrinta laakiin waxay tahay war ummaddii helo caqliga ahayd iyo dadkii wanaagsanaa iyo golayaashii qaranku lahaa iyo xisaabtii mucaaradka in la iska jaameeyo maaha arrinta in hoos loo eego miisaanka leedahay lagu dhaqaajiyo laga jawaabo markaa wixii ay tahay haddii dawladdu qaldan tahayna qaladkeeda la saaro ummadda wixii loo geystay waa dhaceen dhibtii dhacday way dhacday nin ku farxay iyo nin ku naxay ba arintaasi waa taariikh bar madow oo buugga Soomaaliland gashay hadalkaan ganacsatada ayaa ku soo beegmaya xili magaalada Laascaanood ee gobolka soo laga soo musaafuriyay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya sahre wadan urbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.